xildhibaan barkhad jaamac batuun ayaa 500 shaafadood oo kuwa xiftiimiyaha ku wareejiyey shirkadda Sunpower oo ku xidhaysa dariiqyada kala duwan ee xaafadda halkaasina waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka socday shirkadda Sunpower madax dhaqameed iyo xubno kale ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay xildhibaan barkhad jaamac batuun mas-uulkii ka socday shirkadda Sunpower iyo xubnihii kala duwan ayaa ka soo qayb galay munaasabadani qalabka loogu wareejinayay shirkaddaasi maanta munaasabad aad u qiimo badan baa aanu ku qabanaynaa sababtan saxaafadda ugu yeernay waa kelmad wacyigelin ah oonu doonna dadka deegaanka xaafadda daami inaanu ku farno wixii hantihii iyagu leeyihiin se wiilaashan lahaayeen shirkadda Sunpower oo runtii shirkadaha dalka gaar ahaan xaafaddana si gaara mudnaan u siisa maamulkeeda iyo madaxdeedii oo hadda barta nala jooga iyo shaqaalahood iyo heegan ku jira waan u mahadnaqaynaa waxaa nala jooga siyaasi mubaarak buuni waxaa nala jooga suldaan daakir xasan khaliif bartan waxaanu ku wareejinaynaa 500 qashaafadood waxaan ugu talagalnay istriidada xaafadda in lagu xidho maadaama xaafadda isbeddel weyne ka socdo laamidii inoo dhammaatay xanaanadii inoo dhammaatay ambalaaskii uu ilaahay subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey dhallinyaradii ay noo wada wanaagsanaatay dhismayaal wanaagsan inoogu socdo halkan maalin dhow kaalin weyn laga dhisayo oo home petroleum ay ka dhisayso haddii ilaahay qadaro oo dhaqso loo dhisayo kaalinta bartaas runtii xaafadda wax weyn ku soo kordhin doonta kambaniyadii telesom xarun weyn ay ka furatay oo sheekh nagiib uu inooga furay marka intaasoo dhani waxayna tusaysaa horumarka xaafadda markaa midow badan baa ka jira habeenkii si xaafaddu shaariicyadeedu ay u iftiimaan shirkadda Sunpower waan uga mahadnaqaynaa inaanay wax lacaga ku xidhin xaafadda iyadoo dalkuba dee u wada baahan yahay magaaladuna u baahan tahay laakiin xaafaddayna mudnaan gaara siisa markaa ka xildhibaan ahaan aniga sharaf bay tahay inaan 500 qashaafadood maanta ku wareejinayo oo aanu ku shidayna xaafadda oo iftiin ay noqon doonto sababtaas xaafadda ugu yeedhna waxa weeyaan dhallinyarada xaafadda odayaasha haweenka marka laambadaha iyo qashaafadaha lagu xidho dariiqyada ciddii istiraahda waxyeeleeya inaad ka ilaashataan oo idinku askaraad u noqotaan amnigiinna iyo iftiinka xaafaddaba daah dhibaan ku sheegay Sunpower ahaan markii xaafaddu noola timid arrintan iftiiminta waanu aqbalnay waanu ku doonnay arrintaa fulinteedii baanu imaka u joognaa halkan runtii shirkaddu waa shirkadda ugu weyn ee shida Somaliland gaar ahaan Hargeysa oo 900% in ka badan ayay shidaa waxay bixisaa shirkaddu waxyaalo badan oo tabarucaada oo ay ka mid yihiin masaajidada oo ah xarumaha ugu weyn ee ay bixiso ee si lacag la'aana ku shido saldhigyada soo raaco xagga amniga aanu xoogga saarnay inta badan sidan oo kale nambar intaa leeg in hal mar ay shirkadooda bixiso xaafaddan bay si gaar ah ugu garatay sababtoo ah xaafaddan waa xaafad ima kala doonaya inay koboc samayso markaana una qaybtayada ayaanu ka qaadanaynaa waanu ag taagannahay haddii allah idhaahdo ilaahay baa mahadle inoo hirgeliyey arrinta aadka muhiimka u ah ee xildhibaan ka soo shaqeeyey shirkadda Sunpower aad baan uga mahadcelinaynaa aad baan u bogaadinaynaa aad baan uga mahadcelinaynaa waxqabadka aadka u weyn ee ay noo muujisay xaafad ahaan xildhibaankana dee waxqabadkiisii koowaad maaha maanta hadday xanaano noqoto hadday waddada noqoto hadday wax alaalo wixii dhallinyartaasi ay u baahato noqoto ama agab dhallinyaro ha noqoto ama wax kale ha noqoto uu la garab taagan yahay isagana ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro xaafaddana sidaa xildhibaanku sheegay uun dhallinyartu iyo xaafaddu ha ilaashadaan oo waxqabad weeyaan waa wuxuu dheer yahay xildhibaanada kale weeyaan barkhad
وحنا إلهه وجبري يعني إلهي ميسانك حسنات كوسارة الله بعد وحنا هكن وقام هاد عنا يا حلبان برها تعبتون يا قدومي هسام باور يا دمان سياسيين تي وحجرت كي صحافة دبا عاد يا ما سنتهين أنت أمريكا اللي جاي ما دو كلي دل كينن يدد كينن وادد فنتي كبع يا هرمر مالن ما مالن تقدم بس يكون تلاب سنة شو وأنا وحي إلهي سبحانه وتعالى لغو مهن قويا إلهي نوحان كبر ينا سقا قادرة إنو الدولة دينا يدل كينا يدد كينا دين تين انت بينا إلاليو إنا قونا آنو إلاشانو نبدو واشي قالي ويي ووحان مانتا كاو تاقن هاي ووحان مانتا كو غروح بدن هاي ووحان مانتا وحل بي لهاي نوغسي يي نبدانا إنا كوض الشقيسانو إلاشانو دولة يا شعب يدامانو مدور داننا ومد نوغواتي بوي inta marka laga yimaado aan maanta munaasabadan aad iyo aad ku qaaliga ah ee wanaagsan ee qiimaha iyo qayaha badan ee xafada iftiiminaysa ee hormoodka ka yahay xildhibaanku waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanadka ku saaro aan runtii de xafadu xildhibaanana way leedahay kale siyaasiin kalena way leedahay rag ama dawladda ku jira ama aan ku jirinba way leedahay aan deeqimaha iyo qayuu wuxuu kula kala imanayaa uu qof walba intuu ku soo celiyo dadka uu mas'uulka ka yahay. Ismaan Axmed Ismaan Sabti Fergeysa.